السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. رحمن كرالي هايدين كهذا فرحد عافيمات قبيا نولل قروح بدن أيان دين رجينيا ومقالدي طلبحين تاينو كسين جرني guudahaan bulshada gaar ahaan dhalinyarta iyo ragga xaaslayaasha u badnaan jiray. haddaba haddaynu ku soo dhawaano qoraalkan nin xaasla ama laba xaasla ayaa inala wadaagay oo laba xaasle wayna salaamay waxaanu inaga mahad celinayaa sida aynu ugu khidmayno ama aynu bulshada ula wadaagno ama wixii karaankeena bulshada aynu uga caawino. haddii aanu gudadaga buu yidhi arrin taanin la wadaagayo waxaa jirta buu yidhi arrin culays badan igu haysa oo qalbigayga iyo naftaydaba cuslaysay. wuxuu yidhi laba xaasla ayaan ahay, laba wadan ku wada nool, laba wadan ku kala nool. labadiisa xaasida uu tilmaamaya qoraalkiisa ay u dhacayso laba wadan ayay ku kala nool yihiin. wuxuu yidhi mid ka mida xaaskayga dhanka gogasha 30 maalmood ilaa 50 maalmood ayaa dareenkaygii hoos u dhacay. rabitaankaygiina waa daciifay ilaa aan gaadhay buu yidhi heer aan raganimada iska waayay. midda kale ama xaaska kale markaan u tagay 2 habeen kadib caadi baa noqday, dareenkaygii raganimaduna caadi buu noqday, rabitaankaygiina caadi buu noqday. arrintaasaan doonayaa buu inaad iga soo faallootaan bal sida ay wax u jiraan oo talo caafimaad talo guud ama talo qoys aad iga soo siisaan buu doonayaa ninkaasi. haddaynu taladiisa ku soo dhawaano xilliyada qaar waxaa dhaca ninka xaaslaha ama laba xaaslaha ahi waa dhici karta arrintan oo kale inuu xaaskiisa mid ka mida uu rabitaankeedu ku yaraado ama markaa doonisteedu uu ku yaraato dhinaca gogasha. waxa ay ku xidhnaanaysaa dabcan haweeneyda lafteedu qaabka ay u diyaarsantay, guriga laftiisu sida uu markaa mid saxsanba oo saliimaba ma mid curfi ka jiraba. soo dhaweynta ninka xaasku ay ku soo dhaweynaysana way ka qayb qaadanaysaa. haweeneyda lafteedu qaabka ay tahayna way ka qayb qaadanaysaa. arrimahaas ayaa inta badan waxa ay keeni karaan inuu ninku xaas ka mida xaasaska labadiisa xaas midna uu marka uu yimaado uu farxo, dareenkiisa iyo shucuurtiisuna ay korodho, rabitaanka uu haweeneyda u hayaana ay korodho. haddaynu qodobka koowaad ama xaaska koowaad aynu sifayno marka arrintan oo kale ay dhacdo ninka qudhiisa way ka iman kartaa. waxaa jira wax loo yaqaano internal feeling iyo expression baa jira, labaduba way ka qayb qaataan. marka koowaad haddii ninka qudhiisu ay waxyaabo kale ku qafulan yihiin ama isaga qudhiisuba uu iska dhaadhiciyo haweeneydani inaanay daacad ahayn ama uu qalbigiisa waxyaabo negative ugu sheekeeyo, waxa ay keenayaan inay si toos ah u dejiyaan qofka inta badan internal feeling ama dareenka gudaha ka socda ee maskaxdiisa uu la hadlayo ama waxa loo yaqaan self talk ee qofku naftiisa uu kula sheekaysanayo ayaa waxa ay saameeyaan dareenkiisa. haddaba marka koowaad dhinaca ninka waxaynu kula talin lahayn markaad xaaskaaga hore aad u imanayso waxa aad u qurux badan inaad adigu waxyaabo positive aad naftaada ugu sheekayso, iyadana wax positive aad ka rajaysato, ama adigu naftaada marka koowaad qofka inaad wax fiican aad ka saadaaliso oo aad kala socoto, marka aad u tagtana inaad wax fiican aad kala kulmayso oo marka horeba aad adigu isku programinaynin inay ku maagayso ama wax ku weydiinayso ama wajiga ku cambusayso. arrimo noocaas ah inaad iska ilaaliso marka koowaad naftaada arrinta ka saar, waayo haddii arrintaasi kugu jirto hamad iyo dareen heli maysid, rabitaanna isku heli maysaane kaafal active jira marka isku dhaaba imanaya. dhinaca haweeneyda iyadana hal talaynu siin lahayn 70% ama 80% dareenka uu ninku haweeney u qaadaa waxa uu ka yimaadaa haweeneyda lafteeda ama qofka dumarka lafteeda ayaa ninka waxa ay ka samaysan kartaa inuu ninkani u rabitaan u qaado. waxa ka mid ah qaabka ay u samaysan karto haweeneydu hadallada ay ku hadlayso inay ahaadaan hadallo dabacsan oo macaan ninkeeda inay kula hadasho
waxay ka qayb qaadan karaan rabitaanka ninka inay badiso ay koriso. waxa kale oo haweeneyda qudheeda looga baahan yahay environmentiga iyo deegaanka iyo guriga ay markaas uu ninkeedu ugu imanayo inuu yahay guri u diyaarsan, laga dareemayo diyaargarow wanaagsan. diyaargarowga guud ee guriga mid ka habaysan inay haweeneydaas ninkeedii u diyaargarowday, inay markaa shucuurtii gogasha ay u diyaarisay, in qaabkii si fiican ninkuu deegaan ama makaan uu markaa ku soo dhowaanayo oo dareenkiisa bedeli kara inay u diyaarisay. taasina waxay ka qayb qaadanaysaa ninku inuu dareenkiisu soo buuxsamo ama uu si fiican arrintaas uu soo markaa uu qalbigiisii iyo amateedkiisa uu sare ugu soo kaco. waxaa kaloo jirta haweeneyda lafteedu sida ay jidhkeeda ay uga shaqaysay ama isku diyaarisay. haddii haweeneydu ay markaas ay gebi ahaanba marka ninkeedu u yimaado sidii iyadoo guriga ka shaqaynaysa ama sidii suuqa marka ay joogtay hadday u labisan tahay, iyaduna waxay ka qayb qaadanaysaa inuu rabitaanku yaraado. laakiin arrintan inta badan aynu ka sheekaynayno haweenkeenu aad bay ugu tababaran yihiin. soo dhoweynta ninka, maryaha loo xidho, hadalka lagula hadlo, iyo guriga qaabka loo sharaxdo ama loo qurxiyo, iyo astaan iyo calaamad ninkuu ka dareemayo haweeneydu inay diyaartay. inta badan waxaas haweenkeena almost looma tilmaamo oo aad bay nooga yaqaanaan, macallimiin ay ku yihiin, iyagaana expertise ku ah arrinta noocaasa. laakiin kaliya waxaynu xasuusinaynaa inaan iyadaanu xanuun jirin oo ninka aanay wax xanuuni ku jirin ama wax dhibaato ah aanay ku dhicin, inay arrintani ay iman karto oo ay dhici karto. haweeneydaasi gurigaas qaabka waliba gogasha ama goobta ay iskugu imanayaan inay diyaargarow u muujiso, nafteedana inay diyaargarow ka muujiso, hadalka iyo dhawaaqa ay ku hadlaysana inuu ka dareemayo. intaasi ay noqoto in qalbigiisa bedesha, dareenkiisana waa bedelaysaa, shucuurtiisana waa bedelaysaa, soo dhowaanshahana waa bedelaysaa, rabitaankiisana way badinaysaa. waa haweeneyda hore ee uu tilmaamayo marka uu tago inuu dareenka iyo rabitaanku ka yaraado. dhinaca kale isagana waxaynu kula talinaynaa inuu haweeneyda qudheeda uu ka samaysto, oo ninka ayaa inta badan isna waxa uu ka samaysan karaa haweeneyda lafteeda inay iyaduna markaa isdiyaargarayso oo si markaa sareexana uula hadlo, si naxariisi ku jirto uula hadlo, si dabacsan uula hadlo, la kaftamo, la sheekaysto, hadallo durxul oo ku sameeyo. isaga qudhiisuna abaabul noocaasa inuu sameeyo ayaynu kula talinaynaa ninka xaaslaha. xaaslayaasha waxaynu rajaynaynaa inuu labadiisa xaasba ay dhinac kasta iska qanciyaan, farxadna ay ku wada noolaadaan, qalbi degana ay ku wada noolaadaan, rabitaankoodana ay kala dhammaystaan. intaasaynu kusoo ururinaynaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.